maanta waxaan joognaa xarunta barbaarinta agoonta ugu weyn Mandera waxaan rabaa inaan u mahadceliyo sheekeena sheekh maxamuud bilibili iyo masuulka ugu sarreeya halkan oo maanta goob joog aanan ahayn sheekh masuudaan howlwadeenadiisa kale dhammaan ayagana waan u mahadcelinayaa maanta waxaan soo gaarsiinay raashin qaybaheeda kala duwan sida burka iyo booshada aan ugu talagalnay in ardayda yaryar muddada ka harsan ramadaanka in lagu afursiiyo waxaa kaloo la jiro timirta raashinkan soo gaarsiinay waa 150 xirmood oo isugu jiraan bur iyo boosho halka xirmana ay ka kooban tahay 2 kiilo bur iyo 2 kiilo boosha iyo 20 ka kartoon oo timirta intaas ayuu xafiiska soo gaarsiiyay asagoo wakiilka ah wixii loo soo dhiibayna si nabada ku soo gaarsiiyay xarunta barbaarinta agoonta ee ugu weyn Mandera runtii markii raashinka noola soo dhiibayay waxaa noogula soo dhiibay dareen iyo garasho qofka soo dhiibay raashinkan oo ah mas-uulka Mandera mas-uuliyinteeda ka mid ah Honorable Umul Khair markay soo dhiibaysayna way ogeyd waxa maanta ay soo gaarsiinaysay inay wax aad u yar ay tahay balse inaysan noqonaynin markay ugu dambeysay halkaan ay soo gaarsiiso ama nafsiyan hay'aday u soo gaari doonto maadaama horin ay u imaaday haddana annaga ayna soo wakiilatay inaan raashinkan soo gaarsiiyo waxaan rabaa marka dadka gacanta ku hayo ardaydan aad ku yaryar oo agoomaha in Ilaahay wax barakeysan u siiyo cumrigooda Ilaahay u barakeeyo dambigoodii dambiga waalidiintooda inuu Ilaahay dhaafo maxay la xaqiiqan ardayda maanta meeshan ku arkeen waa arday aad u yaryar aad iyo aad u yaryar qofkii marka gacanta ku hayo waa qof Ilaahay dartiis aakhara wax uga raadinayo oo bini'aadin maanta duuyo wixii aad meel dhigatid wixii aad la baxday unbaa wax ku tarayo waxa calooshaada aad gelisay masquul unbaad geynaysa marka Allah barakee dadka gacanta ku hayo annagii maasheena wuxuu noqday mid kooban horena waan u imaanay haddana waa markii labaad ma noqonayso markii ugu dambeysay sidaan horeba u sheegnay in badan waan soo noqon doonaa marka Allah idan barakeeyo waxaan rabaa inaan ku soo dhaweeyo walaalkii Cabdi Jabbar oo raashinkan ku wareejiyo mas-uulkana la joogo sheekeena sheekh maxamuud bilibili iyo walaalkii Anis in raashinkan ay la wareegaan ardaydaasna insha Allah ta'ala la gaarsiiyo waxaan Ilaahay subxaanahu wa ta'ala ugu mahadinaynaa in maanta ay soo gaareen nala soo gaarsiiyay raashin xafiiska Umar Reb Umul Khair Xaji Qasim iyo dadkii la shaqeeyay dadkii u soo dhiibtay soo wakiilatay raashinka noo keenay timir iyo bur iyo boosho aad iyo aad baan ugu faraxsanahay aan ugu mahadcelinaynaa Umul Khair iyo tiimkeedii iyo xafiiskeedii waad ku mahadsan tahay kawarqabka aad ka warqabtid MIC aad soo xasuusatay MIC wax badan bay macnaha ay insha Allah ay sugeysaa in caruurta laga farxiyo maalinkii ciida insha Allahu tacaala waan codsanayno in sidii sanadkii hore aad nagu qayb qaadateen ciida caruurta ka farxidooda iyo dharkoodii sanadkan aad ka qayb qaadateen insha Allahu tacaala caruurta dhan wayn salaamayaan salaam saan dhahaa haddii kamera la ku celiyo wayn salaamayaan caruurta dhan insha Allah asalaamu calaykum dhahaa intaan insha Allah waxaan ku soo dhaweynayaa Sheekh Maxamuud Sheekh Wali Sheekhayn ila xafiidiyo Sheekh Maxamuud aan Cabdikariim Umul Khair meeshaan u kulmaa mas-uuliyaddan intayna qabeenin ka hor ayay meeshaan imaan dharku dhaqi jirtay oo raashin u keeni jirtay oo masquula ayagoo dhalinyaray gabdho yaryar soo abaabushay Nairobi keentay ay masqulaha ay u qudi jireen taariikh baan waa mas-uuliyaddan ka hor ayay u lahayd marka naxariista iyo iimaanka ku jiro iyo walaalnimada ayay daliil u tahay maalinkii kaambeynka ay ku jirtay mas-uuliyiinta ay la socotay markaasgaan markii imaaday waxay dhahday aniga meel diimeed ayaan ka dhashay marka maxay daliil u tahay booqashada ilmaha agoonta ay booqanay iyo macnaha khayraadka inay meel diimeed aan ka dhashay ay lahayd ay ka dhabaysay
وانا ما حصلت خير الله قصي مجعالنا وابو طورت مجعال وير هذا ام الخير خير كده مويلس مجعال بس كده تعباش ام الخير معنا بش خير من مويلس حفيز كان ام الخير هيك ساعته اي مسؤولين تنا كانين بخير فربضا الله اذا سي خير فربضا الله اذا سي خير فربضا الله اذا سي ليلة القدر الله اذا وافجي ما ننت اللي صوب بحينا الهي اذا نعيبي ما ننت اللي حساب تما الهي اذا نعيبي ما ننت الميزان كاللي سارة الهي اذا نعيبي ما ننت الصراط كالمغرى الهي اذا نعيبي فريق في الجنة الله اذا قدر وجزاكم الله بالخير.